السلام الله عليكم. موقع كان بي اتش بي وحكو سابسني هاي بوليان ان تصال عن بوليان و داتا تايب او بريميتيف جشا ماركا ترو اور فالس اي نو كشقيس لبدان قيمه ميد كود اي قاده ادان اوفر فيو كسمينو is complete or kalat ayan qornay this variable ama flag ayan waxan ka dhigeyna true is complete maxaa la jeednaa hadaba is complete kaba soo qaad is complete waxan ka wada miyad mise oo kale jaamacada lagu dhahay ha hada dheedid waa true waa always maxaa loo adeegsada control structure markaad adeegsanaysid oo if condition waxyaalahaas ayaa loo adeegsada tusaale hada example yar hadaan ka bixino if gooni ayaan qaadan doonaa if dollar sign is complete markaan dheeno expression halkan ayaa qiimeyn lagu sameeynaa variable kan maxaa ku xareysan true bodygiisa gudaha ayaa la soo galaa day true noqoto success body if ayaa output ka baxay ayaa shaqeynaya else waxay soo galeysaa hadii false ay imaato else ayaa shaqeynaysa qaabkii ku shaqeynay waa kaba soo qaad echo fail ayaan leenahay qofkii jaamacad hadduu sameeyay tusaale hadda is complete true way madama true ay tahay bodygan ayaa shaqeynaya control shift b hadan qabto success ayaa soo baxday jaamacadii muusan dhammaynin kaba soo qaad example waaye bodygan oo if waa laga soo boodaya kan ayaa ku shaqeynaya control shift b hadaan dhahno fail waa sababtoo ah data type-yada kale ayaan rabnaa inaan ku fiirino hadda sida integer float string array iyo waxaas dhan ayaan hadda ku fiirinaynaa concept-iga si aan u fahmo success haday noo soo baxdo true waa fail haday soo baxdana false waa tusaale integer oo kale markaan joogno integer markaan joogno zero is equal false waa ay noqonaysaa sababtoo ah halkan false ay ku jirto haddaan one geliyo waa success inay ii soo baxda true control shift b success ayaa soo baxaysa haddaan zero geliyo control shift b fail ayaa soo baxaysa waa false waa okay float markaan joogo 0.0 or ama minus 0.0 labadaas ayuu false ku noqon karaa tusaale yar haddaan ka bixino 0.1 ayaan ka dhigayaa waa inay success soo baxdaa control shift hadan qabto b waa success waa laakiin 0.0 markuu noqdo waa false waa fail ayuu noqonaya waa false waa this evaluation false ayuu noqonaya example minus 0.1 hadan dhaha waa success ayaa soo baxay true waa laakiin minus 0.0 control shift b hadan qabto waa fail waa false waa okay string ayaa ku soo haray kaba soo qaad string waa empty or double quotes or ama single quote zero hadaa gelisid false ayuu la mid noqonaya tusaale marka single quote ayaan waxaan gelinayaa xaraf ama one iska geli control shift b hadaan taabto success waa false ma waa true okay zero hadaan geliyo control shift b fail waa false waa double quotes empty markaan geli hadaan u iska taabto oo control shift b aan qabto success waa okay hadaan empty ka dhigtidna waa false waa true iyo false data type-yada macnaha meelaha ay kaaga imaanayaan si aad u fahamtid array oo kaleeto square bracket-ka array oo kaleeto square bracket-ku waa false tusaale hadaan gelino maadaama hadda fail output-ku uu noo yaalo square bracket-ka one ayaan iska gelinaynaa si true aan u helno control shift b true ayaan helnay success waa qaabkan ayaad waxaad ku samayn kartaa false ku helaysaa markaadan gudaha waxba gelinin array zero hadaad siisid success ayuu ku keenayaa because zero indicates one way array markaad joogtid because empty waa inaa ka dhigtaa haddaan zero geliyo waa indicates one way control shift b true way keep in mind okay null oo kaleeto markaan fiirino is equal to false waa markaad adeegsanaysid boolean example qiimahan ayaan null ka dhignay control shift b haddaan dhah wuxuu ii keenayaa fail example 9 integer haddaan geliyo control shift b success waa null haddaa gelisidna control shift b waa fail wax walba success noo soo saarayo waa true wax walba fail soo saarana waa false goormay shaqeysaa waa marka if bodygeed waxaad ku qortay ay ku soo baxaysaa markii expression kan ama evaluation kan true uu noqdo ay ku soo baxaysaa output kan if kan bis markaas ayuu shaqeyn karaa bodygan hadii false uu noqdo maxaa dhacaya waa fail waa fail ayaa soo baxaya escape waa kan waa laga boodayaa lama soo akhrinayo waxaan u boobsiinayaa xogaa muuqaalka inuu dheeraado ayaan xogaa diidanahay sidaa darteeda ka raal noqda haddaan boobsiye waxaan irduufana muuqaalada dambe ayay ku imaan doonaan subscribe iyo like-na nagu dhiirigeliya wasalaamu calaykum waraxmatullah.